daawadayaal kusoo dhawaada calansida media, fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe saar oo kumbaylka furo. Wararkii u dambeeyey baarlamaanka oo maanta cod la hor dhigay, isla markaasi ka hadlaya in magaalada Muqdisho ama Soomaaliya laga dhisay kaniisadahaas, ayaa shimurun xooggan ayaa halkaasi ka dhashay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaar ku tilmaamay inay wanaagsan tahay in maarata halkaasi kaniisada laga dhiso, maxaa yeelay nabadgelyada iyo dadka ajnabiga ah inay halkaasi si nabadgelyo ah ku cibaadaystaan. Hase yeeshee, qaar badan ayaa kasoo horjeestay, dood badan ayaa halkaas ka dhashay, dood ka dhalatay xildhibaanada baarlamaanka oo ajaanibka u ogolaanaya in kaniisad ay ka dhistaan karaan dalka Soomaaliya. Maanta laga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dood ka keenay heshiis ay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya soo hor dhigtay golaha ay ku saabsan axdiga 1954 ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha iyo habraacyaasi oo aakhirta ah oo waxaa lagu yidhi warkan. Hase yeeshee daawadayaal, akhrinta koowaad la marsiiyey. Hase yeeshee, qodobkaasi ayaan weli la ansixin. Kulankii maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdiweli Sheikh Ibraahim Muudeyay iyo xildhibaanadu uga doodeen heshiiskan oo ay saxiixeen 84 dowladood, iyagoona qaarkood ay sheegeen inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka, iyadoo ay ku jirto qodobo u ogolaanaya dadka ajaanibka ah ee diimaha kale haysta kuna nool dalka inay dhisan karaan kaniisado siday rabaan ugu cibaadaysan karaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo hadal qaaday taallooyinkii ay dowladda Soomaaliya dib u soo celisay magaalada Muqdisho, waxayna ku doodeen inaan loo eegin wax ay ka qabto diinta Islaamka iyo inay ka faa'iideysan karaan kooxaha xagjirinta ah, ayaa warbixinta lagu sheegay. Hase yeeshee, xildhibaanada ayaa qaar ogolaaday halka qaar kalena ay diideen, ayaa warbixinta lagu soo qoray. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo u hanjabtay qof walba oo sheegta in dowladda musuqmaasuq ku tilmaamta in xabsiga la geli doono, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay maxkamad la tiigsan doonaan cid dambe oo Soomaaliya ku sheegto inay tahay waddan musuqmaasuq hareeyay isla markaasina dilootay musuqmaasuq. Wasiirka oo maanta ka hadlay golaha aqalka sare ayaa sheegay in muddo badan Soomaaliya lagu sheegay inay tahay waddan aan lagu kalsoonaan karin oo aan wax dhaqaale ah loo dhiibo karin, wuxuuna sheegay in taasi hadda meesha ay ka baxday. Ilaa weligeen baan la dhahayay Soomaaliya laguma kalsoonaan karo, waxba looma dhiiban karo, saxiixoodu ma shaqeeyo, tuugta ugu waaweyn baa joogta, ayuu yiri Mr. Beyle. Beyle ayaa ka hor imaaday qiimeynta sheegayso in Soomaaliya kaalinta koowaad ka jirto qiimeynta musuqmaasuqa ilaa 148 dal, wuxuuna yiri 148 waddan ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ka tahay dalka ugu horeeyo xagga musuqmaasuqana, waxaa leenahay bal halka aynu musuqmaasuqa ugu caanbaxaynay inoo sheega, ayuu yiri wasiirka. Wuxuu wasiirka ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah ee soo saara warbixinada dhaqaalaha inay fiiriyaan qaabka uu u shaqeeyo nidaamka maaliyadeed ee dalka ka hor inta aysan soo saarin warbixinta ku saabsan dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa. Cid aan eegin nidaamka maaliyadeed ee dalka aan nala fiirsanin mar dambe ma aqbali doona inay warbixin iska soo saaraan, maxkamadda ayaa la tiigsan doonaa wixii hadda ka dambeeyo, ayuu sii raaciyay wasiir Beyle oo aad mooday inuu maanta aad u xanaaqsanaa. Hadalka ka soo yeeray wasiir Beyle ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan hanti dhowrka oo uu sheegay inay maqan tahay lacag dhan 18 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo aan la marsiinin nidaamkii maaliyadeed ee wasaaradda maaliyadda, isla markaasina bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya xisaab xir loogu soo sameynin. Sidoo kale, guddiga maaliyadda baarlamaanka ayaa horey u soo saaray warbixin caddaynaysa in 42 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku maqan tahay xukuumadda Soomaaliya, isla markaasina dood badan halkaasi ka dhalatay. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku faantay inay joojiso musuqmaasuqa dalka ka jira, hase yeeshee caddaymaha la helayo ayaa muujinaya in musuqmaasuqa ka sii daray markii uu talada qabtay tan iyo madaxweyne Farmaajo. Xilligii uu qabtay ayaa la leeyahay in uu musuqmaasuqa hawada u maray. Dhinaca kale, shirkadda DP World oo sheegtay in jab xooggan ay gaarsiisay ama ayna gaarsiiyeen dowladda Jabuuti
madaxa shirkada Deep Wall ayaa sheegay Jabuuti dhaawac xun ayay noo gaarsiisay aanan ka soo kaba karin. Shirkada Deep Wall ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisadda kala dhexaysa dowladda Jabuuti ay dhaawac xooggan oo dhaqaale u geysatay shirkadooda, hase yeeshee ay ka eedeen heshiiskii ay dowladda Jabuuti ka baxday. Guddoomiyaha Deep Wall Sultan Axmed bin Sulaymaan ayaa sheegay in shirkada ay dib kala kulmaysay ay dib weyn kala kulantay inay lacag ka amaahato bangiyada caalamka tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wada wareegtay degada Doora leh oo ay shirko ku ahaayeen. Waxaa sameynay maalgelin balse qiimo badan ayaa nooga baxay, taasi waa dhaawac, ayuu yiri Sultan Axmed oo ku sugan magaalada Kigali ee dalka Rwanda, halkaas oo shirkadiisa ay $530 million ku maalgelisay xarun cusub oo ganacsi. Waxaa yaraaday bangiyadii lacagta na deyman jiray. Bangi kasta oo lacag na deymiin lahaa waxa uu leeyahay ka warrana hadii dalka aad maalgashataan uu idinku sameeyo sida Jabuuti, marka Jabuuti wado xun ayay noo furtay, ayuu yiri Sultan Axmed bin Sulaymaan. Dowladda Jabuuti ayaa degada Doora leh kala wareegtay Deep Wall oo wax ka maalgashatay bishii Febraayo 2018 sabab la xiriira muran soo socday ilaa 2012 ugu dambeyna dowladda Jabuuti ay la wareegtay. Dhinaca kale, Deep Wall oo dacwad ku oogtay Jabuuti ayaa London ka furtay. Deep Wall ayaa sharci darro ku tilmaamtay la wareegitaanka, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ay bishii Agoosto 2018 xukumisay in qandaraaska Deep Wall uu yahay mid sax ah oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Jabuuti waa ay diiday go'aanka ka soo baxay maxkamadda, hase yeeshee waxay tiri waxaasi wax kama soo qaadan waayo, dhulkaygana iska leh, heshiiskiina waa ka baxay ee nagu kala boodiya. Dhanka kale, Ruushka oo qaaradda Afrika ka cafiyay deyn dhan $20 billion Mareykanka ah dowladahaasi oo ay ku jiraan Soomaaliya, hase yeeshee $20 million ma aha, waa $20 billion Mareykanka ah. Soomaaliyana qayb noocee ayaa laga cafiyey? Warbixinta ayaa ku ogaanaysaan daawad ila subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo warbixintii ugu dambeeyey oo xasaasi ah. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Raashiya uu cafiyey deynta uu ku lahaa wadamada Afrika oo ka badan $20 billion Mareykanka ah si loogu caawiyo qaaradda Afrika sidii loogu gudbi lahaa saboolnimada. Ruushka wuxuu go'aansaday inuu cafiyo wax ka badan $20 billion Mareykanka deyn ah dollarka Afrika ee dalalka Afrika uu ku lahaa, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray madaxweyne Putin ama maanta shirka uu ku jeediyey. Madaxweynaha Ruushka ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey shirka madasha Ruushka iyo Afrika ee ka socda magaalada Sushi oo ay ka qayb galayaan inta badan hogaamiyaasha Afrika, dalkeenana waxaa uga qayb galaya madaxweyne Farmaajo. Dalalka Afrika ee laga cafiyey deynta uu ku lahaa Ruushka ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo Ruushka ku lahaa lacag gaaraysa $600 million sida lagu xigtay ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoonaan karo. Waa $400 million ayaa ka dhiman halkii bilyan. $600 million Mareykanka ah ayay dowladda Ruushka ka cafisay. Taasi waxaa la sheegayaa in lacagahaasi ay aad u badan yihiin, isla markaasina abaal weyn loogu hayo dowladda Ruushka oo $600 million ka cafisay dowladda Soomaaliya, halka kale dowladaha kale ay ka cafiyeen qaar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo, ayaa ka mid ahaa madaxda dalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka madaxda Afrika ee Ruushka ee ka socda magaaladaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaallo xoog leh ugu jirto sidii loogu cafin lahaa deynta gaaraysa $5 billion $5 billion dibadda looga leeyahay, taasoo inteeda badan la qaaday xilligii ay dalka ka talinaysay dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre. Haddaba dowladda Soomaaliya oo dhaxda u xiratay in deymahaas inta badan la cafiyo ayaa iminka dowladda Ruushka waxaa la leeyahay $600 million ayay dowladda Soomaaliya ka cafisay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa lagu lahaa $5 billion waxaana laga yaabaa bilaha soo socda in dhammaan ay deymahaas laga cafiyo. Hase yeeshee warbixinada dambe ayaan kusoo dayn doonaa daawadayaal, subscribe saar gambeelka fur oo daawo wararkii ugu dambeeyay oo xiiso leh.